وتبالتك اللي حيلة ما تنكتشون وديبنا وحسوسون إيسا بانديك يدا إيدا مضي ليسكو أورينج ري لباحية دا أفريكا kastoo maanta ayaan ahayn shalay haddana waxaad moodaa in xusuusta dadka qaar ay dib u soo laabanayso waxaa muuqanaya ciidamada bandeyda dalka oo garaacaya astaanta qaranka iyaga oo ku muujinaya shucuurtooda la xiriirta 60 sano kadib xornimada maanta aynu ku naaloonayno iyo geesiyadii dhiiggooda u daadiyey iyaynan ka reebin hooyooyinkeenii iyaguna dahabka u iibiyey xarunta booliiska Soomaaliyeed ayay kaga dhawaajinayaan turbaanada, turumbooyinka iyo aaladaha kale ee muusiga. Getty, wararka raadiyaha iyo TV-ga City Nairobi.